madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta daahfuray kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Hirshabeelle kaasoo toddobaadkii la soo dhaafay ay dib u dhac ku yimid furitaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle sidoo kale madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle ayaa tacsi u diray dadkii ku shahiiday fatahaadaha wabiga Shabeelle iyo in gurmad bini'aadnimo loo fidiyo waxaana ka soo qayb galay xildhibaano maamulka gobolka Shabeellaha dhex iyo kan degmada Jowar ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed. ugu dambeyn waxaasan dhankiisa ka hadlay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Qodobka kaas ugu nimiday waa furitaanka baarlamaanka wadooyada baarlamaanka ugu dhadhay laakiin waxaa loo furay labaamada codsi ka yimiday in arrintan emergency-ga iyagoo ay qayb ka noqdaan ee loo furo madaxweynihii ay la xiriiray madaxweynihii anigu way soo wakiishay wuxuuna anigoo wakiiliga baarlamaanka in la furo si ay uga qayb qaataan dhibaatada ka taagan Hirshabeelle ee dadad kale ee amnile inay qaybtooda ka qaataan oo la shaqeeyo wada ogtihiin baarlamaanka waqtiga ugu hore waa sanad hindisi sharciyadeed badana hor yaallo guddiyadii ayaa la rabaa haddii inay tahay ka noqdo madaxa bannaanay in la ansixiyo howlo badan oo dastuuriya hor yaallo shaqo badana noo taale muddadaas wax inta ka dhiman waqtiga muddoxeleedka inaa wixii dhiman oo dastuuriya laga taasigana baarlamaanka laga rabaa haddii inay tahay ka noqdo waxaan aad iyo aad ugu celcelinayaa arrinta ka taagan degmada Beledweyne. Waa arrin aad u xanuun badan inaan fadhiga laga kaco, la isku tashado. Guud ahaan Hirshabeelle dhibaatada ka jirta, laakiin gaar ahaan degmada Beledweyne ayaa xusii daran oo dadkii qaarkood meydkood waaga lala yahay, dadragiina ay saaran yihiin in wixii la qaban karo la qabto fadhiga laga kacaan maaragtaya. Cod dheer ku leeyahay, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Laga bilaabo maantana anigoo ka wakiila madaxweyne dowlad goboleedka baarlamaanka fadhiga toddobaad sidaasuu noogu furan yahay insha allah alla waxaan ka banaynaa inuu musiibada meel kor qaado oo soo noqnoqotay annagana insha allah haddii ilaahay raali ka noqdo bini'aadan noolaan ee waxa laga qaban karna inaan qabano fadhiga kacda lagala rabaa balanteyna waxay tahay inaan walaalka dhiban waxaa la qaban karna la qabano fadhigana laga kaco dadkeena iyo deegaankeena dhibaatada ka taagan ameen iyo maalimin aan u istaagno ee wixii la qaban kara la qabtaa la rabaa inay raali ka noqdo allahna waxaan ka baryaynaa culayskan inuu naga qaado allah waxaan ka baryaynaa culayskan inuu fudeed noogu daba mariyo ayaan ilaahay ka baryaynaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin liban cabdulle maxamed liban lakiman star tv jawar